waxaan ku yidhi maxaa kaararkaaga nimanka ugu dhidhiibtaayo lacagaha ragga u siisa oo weliba hadhuna ugu faantaa soo muuqi dumarka lacagta ragga siiya inuu soo laaburiya wariye aad baa u dhaqan xun tahay xalay markaa dhahaysay farta xaaji ammaan markii la yiri waxay ku fiican tahay way gacan furantaa markaa dhahaysay kaarka aan ragga u dhiibayay yahay ii sheeg wariye aad sheekada suba hadda ii soo gelinaysaa meesha afkaaga adaa ka yiri oomaar hotel baan u kareeyey showgii saaraa u qabtay waagaas la soconay islama socond markaa shiida ahayd waa ay tuugsata waxay igu tiri abaa yurub inaa imaadaan raba showga iyo waxay wax walba iyo waxay oo mobeemba inaa london kaasoo dejiye waa dabeecadaad leedahay ninka la socota waa maalgelisaa waa aadaa u dhaqan xun tahay waa iska kee rabtaa siduu u qaslay afka day ixii hadda bislayaa gaariga ayaa u gaday adaa u gaday lacagta ayuutada kuusoo godaad gaariga ugu gaday dadkii inaa beenkada dhacsiinaysa way arkayaan bisli anigi mama is arkin baani asagaba weli uu ka degi la'yahay bisle adaa u gaday way ii gaartay anigu ragga ma baartaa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 a
inay eedo ismaal galiso la alla quruxda aniga ugu yar maxay tabaa wajiga la falafaha leh ishe hadii lagu fiiriyo gabdhaha kale markii adiga lagu fiiriyo waa ina kharashka isticmaashaa awood kale meesh kumays haa awa soo dhigay suuga ko biyo ku cabe walaa caata badan caawa iso dhigatay suug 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 aa filterki iga degin ba hadda falka leeyo xamanooyaa wariyaa dhageyso waxba ku sheegaya dhageyso raga qarashka ka dhibo inta tuugsada ku tirinayaa dhageyso listen dhagaa ku rab wallahi hadda rab ku dul sameynayaa wana wallahi billahi tallaa dhageyso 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 waxa inta aan ku burburinaysaa oo maalmo marka soo gashay tiktok aad u dhaysay waa ekstaydi waasa waxa sidaysaa wan dhayaysaa kasoo hadlin qarashka kugu bixiso oo aadna haafa kaga boodi aniga adiga isoo weydiisto ugu dhaa abaayo ina meelaha yurub show ku qabtaa rabaay may siifan garee kartaa uri aniga naag wax barato lacag haysato u kala kacsanto gaarigeeda wadataa ah ma fahantay cid alaala cidii business iyo shaqo rabtana waa la shaqo wadaaga marka intii wax weyn inta waarato waxa aad ragga isla socotiin مدى إلهي ومدى إلهي ومساكين تام في غريس أنا جسويبت إيه في غريس أتبوع أبتي ده وعندك وحبا لقاسة إيه ده وحاب كل شيء شو أخوان عتري شو كل حاجة كسب بحي سوت هيك مان صدقوا صدقوا كوني أنا استري ده أخانا عمر ومكت سانا أخانا توسا أخانا أي جسر لو ما تعرفنا وريا بلا أبا عتاي وريا أدو كم من أبو ده إيه ده فير واحد سكدة دعي أنا واحد سكدة أدعي نارت واحد يكون مالجين سوي كاحش إلا أنا واحد سكدة أدعي سشوق العكس كسر بعد بركة نفسي وأنا خان حنتا وي كاحش كلها هو لا كوسي قبتي مركي تيجتكي هوتيلكي واحد كوير أنا إمادو أنا إنجليزكي ولا لو شقة هاد كل جراي هالكاسيت سيد إنجليزك الووك لك عشوا وجد شوق كوكا متوحل يا فنجرينا ولا ويل كاسا شيخ ما أقف كوكا فنجرينا نافرت عجل دولا لا تجي على عكس من بحنيس لما تجي كارك بير يا markaas iska dhaacsii sanaagtii way kurbtimiya aniga 500 euro iga ka maqanbo lacagtii inta kale waa helay 500 iga ka maqan soo celiya ku dhay soo celi 500 qasaarada 500 kaliya ma alaabta ay u ilowdeen alaabta kugu ilow marka fiidiyowga duubeen maybe foundation iyo wax meesh ku jira maala hor wax weyn ka dhigayse aniga waxa serious ugu arkin hadaladaada oo maaro moogta because anuu waa ogahay inaa wiil walaalkay tahay ma fahantay oo waxa kaftan ka yihiin ana marka waxa rabtaa inaa igu nabto laakiin kama yeelayo جسارة أنا ثورية. هدام بس لا إسكاف صح والله هد سأقول كل هالرواية شيء بس لا هدام إسكاف صح والله روفي أنا تا أبورت محي قدرت سينجل نما واحد بدون كوس الجري إنا بس لا هيك أرسنا ربني لكن والله عادي كم بلا أوباستا كله حالا أنا كم كجرا واحد إسكاف صح جرا أملوك نيوروبوت وحاس في حقك كان والله بالله الله وهيك صافقت حالا واحد إنت كان horti dhigayso gabar ka aqli badan oo ka maskax badan oo ka dadnimo badan oo ka akhlaaq wanaagsan wallahi oo billahi oo talaahay tiktok inay ku jirin fanaaniintana ku jirin anuu waa ku aqaanaa laakiin bisla adigu isku soo baxaysaan rumag been ah naftaada ka dhaadhicin hadda ma aha irada muftigana ha iska lumin adigu isku soo baxayna wii kan ku rabaa walaalay anaa ku rabeen ninka meesha ka tuur afcad dheh
سوق ايغا و خام و يهي ما تقانا ما كو شيغا انيغا الى انيغا كبير بدن او ديب بدن او مدح ادق ما فهميسا سو ماركا انيغا و خا جعلahay ويلش خوغا جيبكودا فارق او يهي ترتيب كارك افرتيسن نمبر يو انت دم با لو سو ديرا نو دا هو حبيبي ان شوبين سالانتا كا سميسو انت كا سو غال انت كا سو دون وري دون بوك بوك اني تايم اشقا كا سو بوخو اني تايم ان كودا ولسكا ها aga adusa oo meel ali sheegin ba manta diska aadaya miya how say ku dhacday miya sheegi karta ha already waa qofkaas waxa ku jirada waxa lagu shubtade choice ma lahan de aniga saas jacla nikan hadda nikan aniga jid waa qof aan la yaabarnahay shuwaya waxa bisla waa ka duwan yahay kuwaas deegu duwanaanaya aniga waxa jacalahay baad tir waxa jacashaan ma noo sheegtay waxa jacalahay ku sheega laakiin saacad aan la joogo bisle taas uu ka duwan yahay because bisla ana asay fun gareenoyo ويقال لك بسرعة بدن وهيستمع لكن وليس تحجيري أو شغل سننك كم بني تاكسي ولي ما هيستيلاه وكتا بسرعة والله أو بالله هندو وطا نيسان قشقاي تشاقور سدح ياسو كوطا ما عركن إله بكتا إله بكتا وكودي والله waxaan anigu ba qaraaxiyo wa sheegan kara intaan diyaarad halkaan isku soo sawro oo business halkaan isku soo sawro oo 100 iyo konton program isku soo sawro waxaan dhig kara waan haysta oo baabuur maanta dhan dhex fadhiyo nin halkaas dhex fadhiya 12 ka saac oo baabuur saaran aan daarmayn hatta dadku baabuurka intay daartaan bay mukeyf ka shitaana yul wa kulul baabuurka intu dhex fariista aan daarayn ba waxaan daneedahay kamari taxi ba haysta ayuu su'aala ku weydiina ma kaarkaagu ku joogaa meeshan haduu dhamaan ka maaya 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 dad badan oo gaari ka soo dhex gala jiray moogta live ka dad badan oo gaari ka soo dhex gala sababtan ku sheegaya hay yurub iyo de mareekanka iyo kanada waxaba shan shan qof ba guriga lagu degan yahay qofku markii iska duriyay shan kale la degan yahay guriga markaa soo gashid waxaad rabtaa inaad qeylisid oo dad iska dhicisid live ba ku jirtaa mid baa wuxuu kuleeyahay leerkayga dami mid baa wuxuu kuleeyahay aniga ayu buuqan mid baa wuxuu kuleeyahay aniga hayga dul hadlin bari shaqaan leeyahay inaad aro aan ka seexano af Allah baa wax badan oo tanin soo jabay inin soo jabay hayay tanin markay ku qeyliso shan in markay ku qeyliso waliba qarkood waxa dhacda mararka qaar ayo la ku jiro mid hurdo inuu hadlo u yiraahdo miyuu noo daday buris wax ka qabay ma in kaagay oo laa soo jabtay qofku waa inuu baadsadaa meel uu ku qeylin karo wuxuu rabo dhigi karo maanta dhan dadkan iska dhicin karo waliba dadka may qaata dadka tiktok mudada ku dheer ku jira oo dadka u sheekeya waxay u baahan yihiin privacy bay u baahan yihiin meel ay ku qeyliyaan oo laga daba hadlayn bis si walaay taagay walaay taagay iyo bal bisla sanad adiga qabar wax xiriir ma dhex mareen waa walaalkay aad jeclahay wax xiriir noo dhaxmarayaan oh my goodness adiga bismillaahir rahmaanir rahiim maya laakiin ana ku yir haystay waa ka hela adiga inii macdareenne waa iska daba ordi jirteen ayada iga daba ordi jirtay way iga انت سالوت دوما ني ما حضرنا اذا كانت بورد جرت بها اه دي تشعلي لكن ارو لكن ارو انترست كوين سبب شي از تو اولد بني ادي او ماي جاد الا سنج بلا سوهست لا اله الا الله وابي يقول انت انا ما حضرنا وحي سو هيسيسي ورها عبسون مركي قادسي انو عنو قربانها او ماي جودنس عدو متشو قيها عبسون مركي قادسي الما يربانها مقروفان بما هي سن مركز الى هبي قطها الما يربانها هاون كلها ولي يا قور فنانا ده هرتم اسلا شاكي ستين 1996 بي هزيز
garan garbaan u taama 1996 miisan heesina caas kaligo heestu ugu horeysan cadareen markaa ku dhufatid 14 years ago iyo 20 years ago ku soo baxayso 20 years ago ka jiray 14 years ago wa 2000 mahal lahay ii sheeg inaan in thank you labadii kun bi heesaysi 42 sano ka hor bi heesaysi wa ware hadda lagse u shidantay ma arkino he ila haddu sideedii adiga shid laga kari laayay umadu 42 sac wa shidanta da 42 sano ka hor qof soo heesay ma yaa dad weyn iyo hoodi iyo xijaab iyo in sharar inta soo xirantidood gaarid qaba soo fuushid baad calaamadii sheeydaanka tii saartay saa soo fariisanaysa yaa ku fiirinay ani marka ma yaa anigu hadda arig deen nin dirtis isku ma shidan moogtay laakiin sa xoogaa markii daada iga daba imaato markaas araba inaan far isku qabta hadda laakiin sa natural beauty hadda haysta ma fahanta hadda uma baahnin horniyo aad horta negative socdaa bu noqotay maxaa waxa uu complain aad ka dhigay wax walba laa gees ee shaydaanka ku saaran markaan wanaag sheegayo shaydaanima haylisu gelin daji abu ma salaam nu kalb maxaa waa adiga inda shaylaanka iska daji filka ka shaydaanka daji waa iska soo fariisanayaan waxa ku saaran waa calaamada shaydaanka aa alam shaydaana ii saaran ha laba gees ba ku saaran darka madawga maxaa u xiranta markii qof dhintay gaalada xirtaane darka madawga waxaan u xirtay inuu soo baxo sawirkaygaas oo aan dadka ka gadayo ana isgadaya sawirka marka ku dhagan diinta islaamka ma banaynin soo moogid hadda sawirka darku dhagsanis diin kana wada hadlin waxaan ku hadlay adiga shaydaana ma soo gelisay filter ii shaydaana ma soo gelisay of course diin ay maanaysa meesha Allahu Akbar filter ama ay soo gelisay ayna la joogo shaydaanku ay warbna shaydaanka ina rabna ina la joogo da faraka aya mama bibi amursate ma marsan wallahi aya mama bibi waiting bibi waiting aya mama ana iga daamun buurnaan oo saa ku dhaya waa cadaantaada cadaan dhalooso waa iga soo samaysan iga soo heli samaya Niyad isku dhisaada waa habeen walba tkuriyo taano ka soo hele Layla waa isku heli heli samiya step ya sheekada step nafta ku hay samiya kiba ku dhaqaaqila robotkaagi balaa naf ku hay saada naf ku hay saaha meela dirbiin wax ku dhufsanay ninka xala way ugu dirtay robotkaaga wase xala way ugu dirtaan ku dha ruufiyanimadaadu waa ku shaqeys ilaa hadda waa keen ilaa meel uu ka baxay email kale to waa aqo way telefoonka xataa iga ma qabanayo ma iska dees faraka qaad maxaa faraaka qaada wari aad anaga burburiya xariirkeena wari aadiga horta singalnimada hadda ma taqaanay in meel kugu soo xirxirad dadka oo lamaanaha ma isku dirdire maxaa la keenay ma taqaan aniga awl heeska isla qaadna la yaabana adoo qamir suugaani la ciyaaraya la keenay de wax youtube ku jir waay horta dadkan tiktok aan markaa soo galay moogtay wajiga youtube ka ku joogo iyo tiktok wajiga ku joogo laba kala ahaayeen moogt kadibne markii dadkii ay sifa ama taqanaayo tiktok aag u bartan ee youtube kiina aaday alla aadmiya alsika soo leey wax youtube ku jira oo over 3 million dad ee daawato maal waa intaaba ka shidayaa bal iskuulay taagi soo ma ahayn haysiina u sameeyna manikaasa ilaahay baan kugu dhaariyay marka iska ka joogi karo oo kula si joogi kara maalin ba fiidiyo cusub la soo saaray la keenay soomaalina waa taqaan qofkii daba galaan way daba galeen maxaa fiidiyo wa ninka oo ogyahay ina ma taqaanay qof fanaan uu